inta xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Saraare uu heliyaan xilibana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynaba oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska guud ee xisbiga wadaniga ku leeyahay magaalada Caynaba ayaa si aad ah u cambaareeyay xariga maayir ku xigeenkii degmada Caynaba ee xilibana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynaba oo muddo ka badan 7 ku xiran xabsi ku yaala magaalada Caynaba. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa sheegay in xilibanadan ay ku xiran yihiin cadaalad darro oo sida hadalka u dhigeenay waxaana xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in xorriyadooda loo soo celiyo xilibanadani waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya. Marka u horeysa waxa halkan lagu eegay in dhaafe hore ka dhacday dhibaato ku dhacday iyo tacaddi ku dhacay dadka dhibaatadu saameysay ama abaaruhu. Dadka dhibaatadu saameeyay abaaruhu saameeyeen waxa labaad oo saameysay abaar labaad oo kaga timi xaggii maamulka. Sidii aad arkayseen kacdoonadii ka dhacay weegiina dhaafay gobolka iyo mudaharaadkii dadweynaha iyo cabashadoodii taakulooyinkii la siinayay taakulo taakulooyinka ka mid ah ayaa inta xafiiskiiba lagala tegay waxaa lagu qaybsaday jaleero sidii dadkii kacdoonka wadeeyay ama mudaharaadka wadeeyay uu sheegayay. Arrintaas waa arrin dhaba, waa cambaareynaynaa arrintaa. Shaqada xafiiskii lagala tegay ee dadkiibadii lagala dhex baxay ee xafiiskii jaleelo laga furtay maamul sare iyo maamul hoose weligii ma soo mari. Taas waanu cambaareynaynaa. Guuldarro soo hadhaysay dadka cayroobay, annaga idinka maydhi doona foolxumada idin soo hadhaysay, annaga ayaa haddana wadan idinka maydhi doona. Cirra idinka maydhaya Cabdiraxmaan Cirro yaa idinka maydhaya codka uun siiya waxaana ka dulqaata. Waa dadkeenni Alla sida u galay, waa mas-uuliyiintii Alla sida u galay oo cadaaladii habaar kaga dhacay. Dhibaan ee kulmiyo ugu codka badnaa labadii xildhibaan Caynaba kasoo baxay kulmiyo ugu codka badnaa ayaa iminka waxaa laala waxay ku xidhan yihiin aan la garanay maamul baa isfarasaari bay ku xidhan yihiin. Marka hore waxaanu ka hadlanaa cadaalad darrada kulmiye gaar ahaan maamulka Caynaba. Markaan usoo noqdo anu xildhibaan baan ahay reer Caynaba, waxaa xidhan xildhibaanadii aan gobolka kasoo wada baxnay waxay ku xidhan yihiin cadaalad darro xisbiga kulmiye uu ku sameynayo. Markii xafiis laga dhigtay jaleelo iyo buuraha ka soo jeeda ee laga guuray gobolkii iyo degmadiiba ee halkaas ay isugu tageen, waxay ku maqalaa aniga wasiirradu waxay yidhaahdaan ha la sii daayo subaxiina waxba isbedela. War wasiir waana kaa dhab ahayn xildhibaanada sii daayo adaana kaa dhab ahayn hadalkaaga cadayso. Waxaan kaloo xukuumadda u sheegay, waxaan kaloo idin sheegay shacab shacabweyne u sheegaya war shacab weyne xildhibaanada soo doorateen codka aasiiseen dhaxantoodii laysay halkaasay ku xidhan yihiin. Birika maalin markay soo baxaan war xisbiga isbeddel doonka ka soo qayb gala sidaasaanu idinku nadileena. Waa aragtaan halka xukuumadda halkay marayso shacabweynaha waxa leeyahay gobolka Saraare waxa leeyahay xukuumadda halkay marayso sida ay idii qadisay iyo sida idii jaanjaantay iyo sida xildhibaanadu u xidhan yihiin in aan looga hoos qadin suu xulba dabanda fitboorka looga ciyaar. Waanu ku xunaa waanu cambaaraynaynaa in xildhibaanada xaqdarada muddada dhowr 10 cishaa ugu xidhan saldhigga Caynaba iyo maamul xumada ka jirta gobolka Saraare. Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolka Saraare magaalada Caynaba inay isbeddelka ka qayb qaataan oo ay u codeeyaan xisbiga wadani si cadaalad darrada wax looga qabto. Geesta kale telefishinka caalamiga Star oo xeerar kala duwan la sameeyey maamulka gobolka Saraare iyo degmada Caynaba si uu wax uga weydiiyo xariga xildhibaanada muddada 7 ku xidhan xabsiga magaalada Caynaba iyo idimaha kala duwan soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani iyo xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynaba ayaa gabi ahaanba ka gaabsaday inay ka hadlaan arrimahani. Salabaan Cilmi Saciid, Salabaan Kiiko, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.